maanta waxaa aad iyo aad ugu hanweynahay barnaamijka inaa idin soo gudbiyo. Horta sideedaba anoo suugaanta iska jecel ayaa haddana idinla jecelahay wixii wanaagsan inaa idin sheego. ilaa waa anigii abotaxaawada adi ka yareed aheed ahaaye oo maxay aheetoona waaye soo noolaaye oo soomaalida dhan maamadeedii ahaay maama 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 saad ii lahaydan waaba iska aqbalaba da-dii iyo dhallintii. Marka qabaygan halkan aan ku bilaabaya, horta qabayga saddex qarni isku gooshay. Qarnigii 19aad waxaa qabaygan waxa la yihahdaa guur aan kala aado, waxaa tiriyey oo tix ka meeriyey abwaan allaha u naxariistay oo yuusuf maxamed xirsi oo yuusuf barre loo yaqaano wuu dhintay, allah yaa raxmaan raaximiin. Qarnigii 19aad ayuu tiriyey abwaan cabduqaadir xirsi yamyam ayaa isagana u dib dhaafay oo qarnigii 20aad isagana ku saleeyey noloshii markaas uu ku jiray oo guur aan kala aado isla gabaygii naftiisii ciwaankii oo sax ah. Haddana abwaanad xaawo bulxan cali ilaahay khayr ha siiye ayaa iyaduna qarnigan 21aad oo iminka ku jirno iyadana gabaygii marisay. Marka anigu ma garanayo barnaamijku u dheeraan doonaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ka gaarsiiyo labada abwaan oo hore codkodkoodii ma hayo, codadkoodii ma hayo, saala ajligeed abwaanad xaawo bulxan baan hayaa, iyadana dib baa igu dambeyn doontaa, sida u kala dambeyn baa usoo qaadan doonaa. Marka qabiga guur aan kala aado abwaan allaha u naxariista oo yuusuf maxamed oo yuusuf barre wuxuu ku bilaabay gurayiyo daroorow arrini way igu gabileeyey, wax igalayba waa uhun galgalangu iyo jiilaale, galbi dhabadka waxaa iigu wacan hal igu gaarnaaye, gaaranna weyday meeshii qalbigu ugu gufaacoone, guddigayga caawaba maqlo geliya laabtiina oo wada guntada xaajada odaygu soo guurshay, gaashgaashka waa lagu lumaa galo ka fuulka ahe, ha guddoonsan waa kii aqligu gaanka ku ahaaye, guri bila ninkii doonayo nacaya goombaarta ee guur u jeedow ee maqal waan ku garansiina, guduud laguma raaco haweenku gobolba waa cayne, bidhaan gebi ka laadlaada waa lagu gullaalmaaye, isu gaadhay gabadhaa tiraa meel unbaa go-ane, gabowdlayda gaashada ku taal labada goonyoodba ee maradu gaangaaman tahay guur aan kala aado, gambadh lagu fariistiyo midaan gaarka fidinaynin, ganuunka iyo xeedyaha midaan goor allaba dhiibin, gadcadaayadii reer tolka itaan u gogol haynin, een geedka laga naadinayn guur aan kala aado, gaadhgaadhka awrtiyo nirgaha geela laga reebay, guri joogta xoolaha midaan goosanka u diidin, ee garanin soo dheelan ee guriga uun joogta, gudboontaan halkayguba gelayn guur aan kala aado, allow garawa giirkiiyo afkiiyo ganaca uun taagta oo qoolka uun kula gal iidii magac waxay gaadho, gindihii midii wada necee gacalka hiifaysa, gool boodadii laga samree goysay ubadkeeda intay dhiigi soo gelin lahayd guur aan kala aado, geediga hayaanka ah midaan gaarin weligeedba ee gabanta loo sido sidii goodir noo curatay, waa geeri naagtan ratiga kuu gab qabanayne, reerkooga waan degay dadkoo gibiladii waabtay, anoo galangalciyo oon la tuban furayna gaadiidka, geedaha haddii lala dhexgalo godimo oodeeda galoon badhaxa uma dhaamin karo, geedantaan jaane guul iyo cidlay guul iyo cidlay igu wadaa, goox aan yuururae gosha laga cabsooniyo xidkay goosha ku adeegi, gaade iyo intay bahalisiin guur aan kala aado, midda gaaban ee garabkiiyo guudka wada joogo, ee socodka uungaatisee gidi dhifnaynaysa ee gura mallaacdee ratigu ju ku ganac goysa waa ratiga macnaha fadhiisigiisii jambad gibin ah oon golos lahayn guur aan kala aado, armal jeer hortay guursatiyo geeda soo shidatay oo iga gu weyn oo taqaan gaadma iyo dhuudmo, waxay gogasha ii saxartirto ila xidhgoysaaba, dhowr habeen markii lala geliyo gaax la kala maalo, gadaal bay lasoo bixi dabaro hor ugu gaarnaaye intay galab ay nabi lahayd guur aan kala aado,
مدان عاوز كسو قرن أخون قرب كوبود ليدا قلن قل جيف طبعت كون قل قلن قوية جيلال با قلها قويسكي منك واح ليحدو إسقويسي قير يربع عنا ينكو أوران قرن كلا هاد هالكاسو عمل يري رقص البطر هدا معناها قرن إسان قل باشوال برارتي مدان قاد كيغا هينين إن قرنين قرتي وقتيغا آنان قفين ريركا قورا هايغي ملشيين آن قدن aan gudan ahaaye aar gudan ahaaye anoo lugo gorgo anoo lugo gororay taagnidii gogosha oo laaban intaan ciil la goow oran lahaa gaada iga haysa amaan goor xunday dayan lahaa guran kala aado maradaan u gaday qayligan guga kan soo iibshay garbasaar hadaan ugu dariyo boqorro giir giiran walmahirata ganaca uun banayn guran kala aado galaalka iyo cawskay barkood guna ku gooyaane garba duubanta laga dayayn gala inay laabto waxay hooyadeed garab degto la i gargaaraaba mar haddaan ka guurana hadday biidna garan weydo gabaad koob aan lahayn kuma game guuran kala aado dumal gaban leh gaayaa tuflay waa masgeed gala e haddaan wiilka guul guulo waa igu guhaadoone waa gooldhashii haysate guul aan kala aado waa gooldhashii haysate guur aan kala aado gabdhahoo ciyaarto may ragoo yarag dul goocaaca golastay u jeedeen hadday gululuc soo saarto waxay gunta boodo ciyaar daba gablaysaaba goobta midda lagula haro goobtii midda lagula haro geedka dhinaciisa garaclayda geelada irmaan guur aan kala aado gool weyn midii loo qaliyo gogo lasoo dhoobay gab hadday tiraahdana martida ugu dulgiirirto maadaama aan dhamaynayo intan waa ku luuqaynaya gool weyn midii loo qaliyo gola lasoo dhoobay gab hadday tidhaahdo martida igu dulgowrirto weelkeedu tugorof yahay laguba gaaraynin nin guran midkii loo dhigaya gabiyo laabtayda intaa ciil lagaw odhan lahaa guran kala aado intaan ciil lagaw odhan lahaa guran kala aado talaabada midaan gab ka singoray soconayso oon gala baxayn oon xaraga gacanta saydaynin endumarka gaasiringi digi guran kala aado allow gaaridii loo xishiyo gabadha loo aayo raliya garaad badan midaaniga guhadaynin ada gacanta loo horsadaye ay gafsin cawa kaas wuxuu ahaa gabaygiis wax yar aan marka uu yuusuf gabaygiis wax yar baro oo yuusuf gabaygiis afar qaybood ay ugu muhiimsan qaybta ugu horeysa gabadhii buu ku sifeeyay horta ma kooxdan waa sifo laakiin muxuu sal uga dhigay qarnigii isagu noolaa nolol miyi oo xoolo lasoo aro maxay ahaytoona la raacayo oo xoolo lasoo edegaynayo edegta la gelinayo la oodayo oo xoolo xawayaanka laga ilaalinayo oo gurigiina laga rabo inay gabadhii maxay ahayto aanay basari noqon oo ay noqoto gabar gaari ah oo nadaafad badan oo ninkeeda jecel oo ninkeeda aada u soo dhaweysa oo haddana ay muhiim tahay dhaqankeennanu ay muhiim ku tahay inay gabadhu ay noqoto gabar aada iyo aada u soo dhaweysa tolka iyo xididka iyo xigaalada maaha keliya haddan maxaytan gurka waxaad arkaysaa gabar ninkii hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo guriga ka hidfaysa oo ka hiifaysa waxaasi dhaqan soomaaliyeed maaha waa dhaqan wanaagsan maaha waxaasi dhaqankayaganu saa ma aha dhaqankeena macaan saas ma aha wuxuu kaga hadlay gabar tolkiisa iyo reerkiisa soo dhaweynaysa inay gabadha noqoto oo gurigiisa u noqdo guri lagu soo hirto sababta waxay tahayna dhaqanka soomaaliga ayaa waxa a ninku ninba wuxuu ka ragsan yahay oo ka ragabnimo fiican yahay ninku gurigiisu ay gabar fiican u joogto oo tolkiisa waalidkiisa qaraabadiisa soo dhaweynaysa maadaama marka
suugaanta iyo dhaqanka ay isku saleysan yihiin buu gabayganu wuxuu marinayaa dhammaanba quruxda. Haddaanu galdalolooyinka eegna, galdalolooyin badan baa soo baxaya oo meelo xasaasiya ayaa jirta oo uu gabadh nadaafadeeda kaga hadlayo oo uu leeyahay xaggaa hoostaa xitaa inay inta bahal ka cuno si noqoto ma doonayo. Adigu waxyaabo badan baa jirta inay gosha bannayso anigoo maxay ahtoona ay usoo gaday dharka waa lagu dhiban yahay miyiga, waa lagu dhibanaa iminka reer miyiga hadda jooga mi reer miyiba malaha ma aha dharka iyo waa iska helaan, laakiin berigaas dharka waa lagu dhibanaa, dharka waa lagu dhibanaa oo waxaa lagu dhibanaa ee maxay ahtoona waxa laga yaabaa gabadha sanadkii oo dhan hal mare in loo gado ya guulka guul inay hal mare sugtaad laga yaabaa, halkaa marana laga rabo inaanay basari noqono areeba ama aanay areeba noqono basaa u taqaano oy gabadh nadiifa noqoto maradeeda nadiifsato. Maradii maxaa lagu bedeli markii la nadiifinayo? Daadba iska garo soomaada garan. Marka waxaas oo dhan oo qurux buu ayuu dhaqanka ku sheegayaa. Waxa uu ku sheegayaa tan caruurta goysa, waxa uu ku sheegayaa tan ratiga ju-uun tiraahda oo uun jujisa, tan wuxuu ku sheegayaa rarka aan si fiican aqalka aan si fiican u dhiso aqoon, waxaas oo dhan buu ku sheegayaa. Waxaana haddaan waqti badan haysto maarata saacada ah waa kala dhiga dhigi lahaa, laakiin iminka ma haysto. Calaa kulli xaal, waxa uu ku sheegayaa xataa gabadhii buu qaababkeedii tilmaamanaya, wuxuu ku leeyahay goombaar, goombaar xun iyo waxaa ma doonayo, iyo gabar gaaban iyo waxaa ma doonayo. Anaka raal xamar haddaan nahay waxaan dhahnaa gabar hadiid gacloto a gaabanaato a gaduudanaato aan dhahnaa, ma fahamta? Haba gaabanaato hala iska gaduudanaato, a gaabanaato hala gaduudanaato, macnaha maariin ha ahaato. Marka hadda magaalada waxaas lama kala jeclo oo waxaad arkaysaa qof dheeroo dheero, nin dheeroo dheero cirkaas jiro oo gabar yaro halkaasa halkaa kelidisaas markaad korka ka aragta intaada wejigeed aragato lo miyuu dhalay aad isleedahay ma aragtay ee maxay ahaatoona guursanayaad arkaysaa. Marka dadku iska gooniyo iminka waxaas lama qiimayo, laakiin berigaa waxaas waa la qiimayn jira. Sababta waxa gabadha aada u gaaban dee ratiga hadday fariisiso xitaa miyadaa gaaraysaa? Aa iska kaftannee ratiga haddaa fadhiya xataa miyay gaaraysaa? Ma gaarayso moogto, gabadha xoog baa laga rabaa. Calaa kulli xaal, oo yuusuf halkaa qacma kaga siiya gabaygii qarnigii labaatanaad aan la imaaday. Qarnigii labaatanaad waxaa isaguna isla gabaygii guur aan kala aado qaatay oo isagana si fiican ugu taagtaagsaday abwaan allaha u naxariistee yamyam cabdiqaadir xirsi yamyam, isaguna markaa wuxuu yidhi ma umalaynayo inaan ku wada luuqayn karaayo, laakiin isku soo gaagaabiyaan isku dayayaa. Wuxuu yidhi godkii aakare lagugu rido jeer un baan geliye, naxariis guweyn baan rabbigay kuu geliinsadaye. Ow yuusuf, gabaygii ahaa guud aan kala aado, gabdhihii markaa joogay ee diida gogashooda, gasafkiiyo tilmaamihii caddaa eed ku geli weyday, haddaad maanta goob joogi layeed kama gidaadeene. Intaas horta ow yuusuf buu ugu duceeyey, ku soo hal qabsaday, maanta kasii daran tahay buu yidhi. Maanta haddaad joogi lahayd maba hada kuwa hore kamaba aada hadasheen, kama gidaadeen. Wuxuu yidhi geeraarka anigoon maqlayn, geeraarka adigoon maqlayn kaaga garab yaalla, ilaa wuu dhintay abgaankiiya. Geeraarka adigoon maqlayn kaaga garab yaalla, cimrigiiyo gabdhaha aan waqtigan isku soo gaarnay, aniguna intaan uga galbaday geed aan ka idhaahdo. Gablaniyo inan ubad dhalaa way gudboon tahay, madaxayga guudka cirada galayax moodaaye. Gabaygii gabowgii waxaa iiga haray dhowr gu-iyo kale ee guumays waxaa iga dhigo doobka igu gaaxshay ee dumarka qaar uga gaabsaday geed aan ka idhaahdo. Wixii guurka iga raajiyey anigoo saa cira iigu taalla oo da ah, wixi guurka iga raajiyey bal aniguna aan ka hadlo. Wuxuu yidhi gaduud iyo adoon qurux xureyn gaari aad xulatay, bari hore gayaan iyo kufbaa la wada gudboonaaye, geelana midii qaayibtaa loo gunnayn jiraye. Inta aan bacow gadan la'aa golo ku joog fiican, mar hadday gardhalad wada noqdaan guur aan kala aado. Caadadii la gooyaba waa geeri iyo ceebe, guudkii badnaa iyo tintii gadafka aad mooday ee guur ninkii doonayaa muuqa garanayay. Garoob iyo midii reer liyo taan la guri geysan, gambooley hadday wada noqdeen guur aan kala aado. Halkana wax yar ku istaago, inkastoon usoo noqon doono halkan wuxuu ka wadaa gabadha aan la guursan, gabadha inanta ah, gabadha gashaantida xilligii guurka ee ugu macaa ku jirta, gabadha la qabo, gabadha la soo furay, kala muuqaal bay ahaayeen. Gabadha aan la guursan,
ee inanta ah ee gashaantida ah ninku halkaas markuu soo joogso joog garanayay maxaalad guudka u tadcana ma oranayo guudka tadcan baa wanaagsana qolyo iminkii waxaad soo baxay dadka waxaa ku soo baxay qolyo wax walbaba hudfa oo wax walbaba wax ka sheega moogto laakiin sida dhaqankeennu saasay ahayd may jirin gabar yaroo hagoogani may jirin gabar yaroo madax u daboolan yahana may jirin waxaad doontaan idinku sheega waxaad doontaana aaminsanaada laakiin dhaqanka iyagii suubanaa quruxda badnaa dadkuna intaa waa ka aadaa badnaa mana aanay jirin ee qashinka iyo qashaabiirtan iminka la dhex dabaalanaya ma aanay jirin haddana ninku markuu xaggaa soo socdo maba la hadli jirinba iminka garoob gabar tu la qabo tu hadda laqsoo aroosi rabo tu loosoo dhow yahay tu la shukaansado tu madax bannaan tu dabeecad xun tu kaleeto waa laysku wada egyahay innagaas hooyooyinka ah baa maanta maalin walbaba kuwo yaryaroo aad moodo in murqaha loo soo dhisay baa maalin walbaba meelaha noo taagan run baa idiin sheegay moogtahay markaas ma lagu qabaa asalaamu calaykum ma lagu qabaa maxaa yeelay ma kala garanayo gabadhiina way hagoogantahay islaantiina way hagoogantahay ayaye abota aamino muuse kale way hagoogantahay tu kale way hagoogantahay ayaye faayo way hagoogantahay qof walba way hagoogantahay ti yaraad waa hagoogantahay taa ninka dhaya waa hagoogantahay taa abrirtu ah waa hagoogantahay ninka ma kala garanayo taas waa mid confuskaasaa jiro marka halkan wuxuu ku sharxayaa abwaanku si dadku kala ahaayeen yaa wuxuu yidhi caadadii la gooyaba waa geeri iyo ceebe guudkii badnaa iyo tintii gadafka aada mooday ee guur ninkii doonayaa muuqa garanayay garoob iyo middii reerli iyo tan la guri geysan gambooley hadday wada noqdeen guul aan kalaa hadday ba shaash wada saarteen uu yiri aniga waa iiga dhammaatu yiri yaa shaash ba hadday wada saarteen maca salaama waayo yiri okay wuxuu yidhi gaabsiga xishoodka iyo middaan edabta loo gaarin ee mara guntiimaysan ee gibilka qaar muuqdo mara guntiimaysatee gibilka qaar muuqdo ee naasku inuu giigsan yahay wiilka gelinsiisa istusisa macnaha sida naaskaygu uu taagan yahay wiilka tusisa ilaa guntiinadu way kusoo wada saaraysaay marka wuxuu yidhi markay wada gabraartaan intaan goyn lahaa madaxa ama geeshkii ii bixi lahaa guuraan kalaad waraalkaa ma garateen halkaa soomaali macno weyn baa ku jiray markay wada gabraartaan oo dahalka soo wada saaraan intaan goyn lahaa madaxa intaan naaska ku dhegi lahaa ama geeshku ii bixi lahaa anigana askarta iyo dowladdu iqaban lahaydo meel xun la iga ridi lahaa oo aan xabsi ku dhex garguuran lahaa buu ka wadaa halkaa ogooda waraa soomaaliga barta dee ma garatay saasuu ka wadaa wuxuu yidhi goobatada habeenkii guddeed goor walbaba joogsan gasiiriya middii jimcaha geedka laga waayin ee inara kiimini wadaa raaca gacanteeda marna tii aan gaagixin haddii gorofta loo qaado intay gaari iga raaci lahayd guur aan kala aado anoo lugayhaya oo sheekh lugow ah oo baabuur ba qabin intay gaari inta loo siiya hay tir anigana bay dhoore idhihi lahayd uu yidhi jaw dhoore aniga wuxuu yidhi taadaa guur kala aado wuxuu yidhi galabtaada habeenkii giday gool walbaba joogsa ama wuxuu yidhi haa may halkaaba ku socdi raali ahaada wuxuu yidhi geerashkiiyo middii xeerta qaanqaadka gurigiisa dumarka qaadka cuna gogoshiiyo falhasyadii middii kale dhex gowdiida ee jaa'ifada loo guree lagu habeen guuro ee laba gandoodo nin kale galan galclaynaysa intay galab rag kale ii keeni lahayd guur aan kala aado halkaa ku fogaan maayo gabdhaha geerasho u sheegaya marka qaadka la cunaayo hore loo sii salsalaaxo buu ka hadlayaa wuxuu yidhi garab rarato meel kuma gabato guura bahalayda sidii igaar gandaalkeed la sido nimanku gaaf meera gurashada sigaarkiiyo shaxaad gees walba u bayda markii googo kii siiyaba gacalsatee raacdo waabaayaday gurubsataa taasiyo guur aan kala aado tan cidiyaha aan guran tintana gaabisee marisa tan cidiyaha aan guran cidiya dheedheer leh tintana gaabisee marisa warayada iminka caag baaba lagu dhegsadaa cididii oo dheera caag lagu dhejiyo tiiba ooba qofka ku tiilba maahee mid kale oo caag ahaaba aba cidiyo la surtaa tan cidiyaha aan gurane tintana gaabisee marisa goodaada beer dheer aan cunin dheefta gurigeeda
أقول رأن أنت كأنه نني أنا مقاعد إيو نني أنا ريستورانت إيو نني أنا مرحبا بوي وذا كلي ربط نن أنت شو شو قصص كلي ربطوا كبدا جدار رده هبين كي برتقى ويل قربها هايستا قرايا سروال كلام دان روح وقران وعي حين حي تبع أنجم أنجور عن كلا هذا I like you هل كان وقت علاي حين حي تبع تقعنان حين حي تبع بالشين برا وعي هبين كي قا اختر هذا ما صي حتى هبين كي وهبين كي سو جدة مرغوا يحيو كل واحد إن حيت هذا أنجم ينقول أن كلا هذا قرا يلا سروال كلام مدان روح يقرا وعي أنا أبا بقرا قرا وعي بعد إن نن طاي إن نكت أنا حويني طاي أنا بقرا نين بقى وحوري قالوا سبحان هذا يا جار قرحمة درس كقول قولة قربا قاون وين بار قشرة قبل ما الله دانه قا وحوري قبا قا قابس يرمو يمرنبا قول كما حسوستو دايلة أمد الله قده أولا كغا قويسا حو حورتا آن همون غو آهين غور آن كلا آدو وحو يري تانا قونت اللو غدا براي غرش اللو يلو علميغا أسا جيد غيو تيلا غرانسيو غارغاري مركي ريرتاشيغا غعالكو إيغا يي حدي أي قرارة غشو غالا لا عيارتو غبلن باي آدو غيت كوتا هاي لغو مغو هاني عرا والد باي غلب ستا غور آن كلا آدو معنى غبال انتا وحلا براي iskuul lageeyay lagu dadaalay lacag fara badan lagu qarash gareey inta dhar iyo buug loo gadaayay oo markii ay wax barashadii dhameysay kalaabiyada iyo night kalaabiyada inta is xariifiso anigu afar ingiriis baan aqaanay afar faransiis baan aqaanay afar talyaani baan aqaanay inta tiraado gaalada caasha ka gasho qamriga lacabta taas buu ka hadlaya taasna waa qablanta buu yiraahay wax la guursado ma hay iga daabu yir wuxuu yiri garab malle imikan la soo galay garabadi garab malle la kana ka mal maqadna jab tarqana garab malle oo dhowr saacad waab ka soo oo dhowr saacad waab ka soo gelisa oo loo yar soo xirato kabada oo guri arish iyo dukaan ganacsatay haysa anag aaraha gareerka ninkay gelin dhaxaad siiso noloshiisa aniga oo garlay guul ka dhigataaya noloshiisa dhanba ana xukuma muxuu og yahay guul ka dhigataaya inta lay guhaadeen lahaa guur aan kala aado tara wax yar idan ka iraahdo barigii hore waxa jiray rag dhalinyaraa oo maxayto iminka badaadada ay gaabadka kala lacag badan moogto laakiin rag dhalinyaraa xir la yiraa jiray quraanka raacato oo mowlacyo ku xiran oo quraanka diinta barata ragaasi badana gabdhaha ma guursan jiray garoobada ay raadsan jireen sababtu waxay tahay naaga islaanta garoobka ah aan heebay haysa ood ka cibay haysa baasada suugadii ba haysa waxbay haysataa xogaa yara qararfe iska tahay meel aan iska ganacsataa waa naag isku tashatay wadaad ka yari iyadu markaa ka qaraaban jiray gabar yar ma muu eega jirin ما فهمتي مركا وح وحبي وحيليا مركا نينكي لبا وحسي سبا هدو بأراني سبورا نقاو تاليا مدى قرصة قري قليا قبنا دي تورتا ايه بلد كا قاش قاشتيا قاتي سعونيسا ايه قور قور ايه قور قبونا بحدي قدد كفيد مارتا قول قول كاوال لغو يقان رارا قبيوت كاهي انت يوبت كا قاسر لها يتقول انك لآدو تانا يدان انا الفريس لغا كرين ايه ننكو قبو ايه عرورتا بشي ايه المهيدة هي سنين ايه ما انت اوضن عرورتي ايه ننكي انت اسكا قد احتكتو اه اوضن سيدي وحاق او وريقا سارتيك قاس معصر كشيدا يوكا لا يوكا حد ليو wuxuu yiri tan gugu ay duwan yahay asii ganisadee dheesha ee dadadeeda la gooshino gurbaysama ku faanaysa oo is yareynayso inta dhar yar yar qaadato ma aragtay is yareynayso dadadeeda daan ahayn soo ekeysanaysa wuxuu yiri gorgorada bawlada ka maqan xulus xuluska gowriira waa cudurna soo galay asii aan la garanayna cumrigeedii taa gawaabartaan guuraan kala aada buu yiri wuxuu yiri wuxuu yiri tan jacaylka gaadada u suran meel walbaba geysa ee dhowr nin gubaabisa la xawga gaarsiisa adan gooni ku ahay waxay kugu garaacdaaba markaad labada daarood gaftay ka xamaam guuraane dumaa shiday intaan gocan lahaa guuraan kala aado wuxuu ka wadaa tan dhowrka nin isku shukaansata naag ha naag kuna kalsa kabayna kala baxda maamahan nagu sameysana way moqta marka dhowr nin bay wada shukaansanaysa say nimankii u wado bay wuxuu yiri marka dambe mid walba la la qalbi aba kala ma jira adan gooli ku ahay anaga raar xamar markaas markaan ahayn amaare ay is dhigi jirna amaare magarate markaas wuxuu leeyahay marka labada gooliyood ba gafto waa aad wareerto waxay ka goran kartaa ka gorato ayay ay ka tagaysaa buu kulay marka dumaashada intaan go'an lahaa guuraan kala aado inta dumaashada sax xusuusan la ilaa nin kale guursanayee mid kale raacaysaa
وحو ليهي مدقعنا مدقنا عويني مدقنا عوين لي ابتلاع عشان لو قليهي النبض لقرسيه يقرع لسو دوفتي إقابان كأبيه تيري ويقو قعان صيري إن دا قري دا فرادو قطي تاكو قراتاي إبتدا إما سوغا شي قران كلاهادو قبادة سيسكالا إنتي عنو كودا شي هدونا ده إيسا ويلكا ها أبيه قريشكو كو مقايا يلا ديه جرى بري بري وحالا ديه جرى أنو جي معناها أو قبلها قار لغو إنكرو ماها واحد إن لغو حفالة يا مالك قبل كنت مدى أو إلان كو معنى يا كو قسبنا هاي قبل أبيها ويلك معناها علمها بلا نكاحة الله كو صاليرو واحد سبحي سمين جرين قلبا دقال كي جرى عالم كدقال باك كدعي جرى نوف نوف باك كدعي جرى أمبا يدادك أسارين جرين راش كو جرى إطلياني كو جرى قليج كو جرى وحيبو كهر ليا وحيو ليا وحو لا يقول يا غامي دي أبهر لغا قلي ميستي وحي قغطو تان وينا قاچو ولي تابان إغا عانتا مالو قوچيرو غاري دير وداتا ننغورادو غارتا حيان روحنا قلي نيني انتي قوز لباح قلي لها قران كالاار انتا ميل داران دالق ديه لها او قريقا أبهر دي كنوشا وعنها بدرانة دا اها او بدرانة دا لغو سوكريو غاري قا وداتا إذا مرة بو يري مد مسكينو قول قولو ربع على كل حالة بوان يام يام الله ونحرست سوغاد منك لمدو دي كرو منو لأيه قدون كيغا غارتان انتا غا عانتوك لياه أولي بسو قابي وقارو قلي واي قوغالي يوصريران لحين قاري رالي إنانان قلان قلعين باتشيقو قويري محاكو لقدبونان لها تاني بواقوري أو يوسف الله أنحرستي أو يوسف بربوهايا دا أنا قانا تنبعي قبسطي وقرني قيقي سيدن بحالكو يهي أدوغونا مركة تروك العدايكو قبسطو أو يوسف ومحار أدوغونا سمعين لهي بولي هالكاسيكا قبحينا أوكي رجعنا مركز سوق تشيبين ومن نقر نجي سجالة طبعا هذه إيه نلاش مية جي جي لسه ست كي يي محي أي طناي حر حاله أدبت اللي جوسه هذا يي إيه وكهر لا أقل كي لدي سي يي مرض يقرا هيدا جوجي بقول لك هذا يسد الله بقى علينا يي وحي مركز وكهر لا أبو أيام يوم الله ونحرست وكهر لا قرن جي لما تنادو تدتك مجال سوا وذا جلنا البحن ما ذي وحي دتك أي تابتن وكهر لا السجناء وتيسي كردكتي دا قبل هي قبل ما أصاب أحدا حاول الحن على أي أصاب أحدا مرك حاول يد فيديو قبل صار دونا لكن أن قبل جدي غير أن أي إذا كتب أنا حاول قرني كان كويل ما ترى إمين ككشرنا يدك قبل ذي حاول وحي أريق روح بدن كعبرتي أريق روح بدن بوحي كعبرتي هرت وحي قيبتي دمرك هرت بوحي سحاو إنك أصلاً شعلان لها دمر كلي تأفر بدني إن أي إسكو ضيانو حاو سي أم بقادن بيكوس حاو مركا إيمينك كهذا شحتا إيمينك إسبدل كلاسي دعي سو ماذا نقران مركا وحي إيدو هكا قرنقي كوي لباتنات بي إيدو كم وحكا ميريسي ولي وحي كأيتا دين عيد دمركا وحي لاتمد ميريسي عصب أو معنى عصب حمبارسن وحا أي نيسان سارتاي أو أي سورق بقرحون كبحيسي قولك كوسا ليسن قرني كان أي ناشي هاي أوكي يلا بعتنا هذا كائن كي كتشرنا حاوا وحي جاب جاد كل ب ركتي منك حين جواها أو أي تاين لقى دقائق أو أن لما جور سن بأكتي سن على مرين جاب جوا دقنين أو قر دقشو أو صو بندقت وحيا بها دباتوين كه دمر كهista أبو أنا حاوا بالحن علي وين ما هتسن طاي هرتا دمر كينا وي بوحيشي بوسكودي ماشا ترتن معها لا ترتن بمايو لكن دنعي سوغان تقبي قا او لابا قرني ايضا كهر سوغود بي بي قرني قيسة دحاد وحي بوحيسة كالنتو دمر كو كده الهي دمر كسو مالاد وحي لقود بوان قبي قانو كلا انا يسي ودان او اي رقنو اي سي ودان او وحيابها نبكو نلوشو ساعة بير ساعة اسبدليسا حاوة قبي قادة وحيابها اغمهم سان وحوي dibaatooyin ka dumar ka ay rag ku hayaan hadii la yiraahdo xuquuq baa loo doodayaa xawa gabaygana ku dhameysay xuquuq dumar baa loo doodayaa ayadoon diintii ka tagin oo dhaqankii ka tagin oo waliba aan filayo inay qurbaha ku soo xustay xitaa ayay xawa nolosha adag ee caruuraha lagu koriyo iyo sida dumarka
رجع إيمان كجوجا قرني أنا دمر كردق من بحاو سوا هذا القادة أفكار عن اللي قب بحاو ولا شيء وما هاد سنتهاي ملك استود جوكتو إن شاء الله وكسر رادن دونا إن بيرسون أنا وشخصيا أنا وكوجم هاد علن دونا هذا بقى جاس سؤال باك فرن تدوينه ورطة وحين أنت الله يسكت دقيس الله يسكت قال مرة بقى قبل جاس صدح ذكرني سو سعودي هلك كل سعودي هلك قافيات كل سعودي هلك عنوان كل سعودي لكن لقاها لا يصدح نلا لا دو كلاتوان بل اسكو ميسامه او سدابو دين لا يهي وحا او باهنها درين عليسكينا